وابي في كوب وزير كعف مدك شغل أقول رئيس أي قبة وحوي إن أي كلا درتي استال كان وين دت كم مملك كجوري مملك وحان هدينا كسميني إن يسبدل إن شاء الله تعالى أو وزير تسميني دت كم مملة استال كجود سيستم كيسي استال كان وين waxaa laga dhiga hay'ad madax banaan board madax banaan loo yeela board kaas waxa ku jira dhaqaatiirta ugu waaweyn oo wajir ka soo jeeda oo Nairobi meel ka shaqeysanaya ku jira maamulka cusub dadka la xisaabtama waxay noqonayaan dhaqaatiirta ugu waaweyn oo wajir ka soo jeeda dad xisaabiyaal ah oo county ka shaqeynaynin dad sharci aqaan sanadkan ugu horeeya waxaan dhiseynaa insha Allah ta'ala waan ku heshiinay shale MCH cusub iyo clinic-yaashi consultant ay fadhiisanayeen waxaan kaloo dhiseynaa meel yiraahdo accident and emergency stall gooniye waxaa ku jira meeshiide ICU HDU lix bilood gudaheedna waxaan sameynaynaa meel gooni ah oo lagu sameeyo dhiig blood transfusion blood bank iyo blood transfusion hadda dhiig markii qof laga qaada waa in Nairobi loo diro la soo firi dhiig asaga qoladan waxaan siiyey lix bilood in guriga dhiigga lagu sameynayo ku dhisaan in ay helaan registration iyo certificate yaashi laga baahnaa in dhiig dambe oo meeshan laga qaado Nairobi loo diro la soo firiyo aysan jirin oo meeshan lagu sameeyo dadka kenyaanke oo meeshan ka shaqeeyo oo county-yaasha kale ka yimaada waxay dhib ku qabaan mochariga waxaan dhahnay ilaa sideed markay ugu tahay maid frijaashi lagu keydin lahaa oo dadka ilaa dadkooda ka qaadanaan loo sameyn lahaa in aydana lix bilood gudaheed lagu sameeyo laakiin staalkan cusub oo accident and emergency leh oo MCH cusub leh oo ICU leh oo ole magacii HDU leh oo consultation room leh tiyatar cusubna leh axmed ay xusuusina tiyatar cusubna leh insha allah ta'ala waa in lagu guura hal sano gudaheed maalintii li soo dhaari taariikh 28 bisha sideedaad 2023 in lagu guuro ood shaqeeyo insha Allah ta'ala tiimka cusub oo referralka maamulayo waxaan siiyey 30 maalin kadib daaqada laga bixiyey daawada waxaa la yiraahdaa dispensing pharmacy soma daaqada laga bixiya daawada banaankeeda miisa yeela kursiya yeela insha allah waxaana fadhina qof xafiiskii laga soo diray waxaad samaynaa clean waxa waaya in aad iqro qofkii la dhah daawadan ma hayne soo gad saasma marka hadii bagaarki oo ku yeelay makaroor
waayna furaan waayna sola saran waayna wax walba u baahan yihiin u sameeyaan waa in ay ku keydiyaan meeshii ay ku hayaan daawooyinkii ay u baahan yihiin daawo walba oo reer wajeer u baahan karaan oy u malaynayaan in loo baahana lacagtii lagu gadi lahay wasina waa hayna laakiin hadday dhacdo in istaalki dhiig laguma baari kara daawo mataa lay dhacdo ku walboo ma baari kara dhahana oo baaritaanki ka shaqayn waaye daawooyinkii waa bixina kuwii sama angaysana ayagana saasay ogiin soo saas maa reer wajeerow haddii kale aheen idinkii ina maano loo buuqdaan istaalka qabsaan ku noqda inta kan oxygena laga waaye kana laga waaye aniga diyaar umihi tii istaalka meesha ugu baha insha allahu tacala waa furayna istaallaa xiran daawo shale waa la hadlay qoladii kemsa waa la hadlay meeshan waa loo joogaa madaxdooda waa la hadlay kemsa maalintii daawo u baahdo oo qoladan istaalkan u dhiibe ay u baahdaan daawo hadday daawada aan ka aan rabna ayna siin weeyaan wax daawo ma gadanayna male waa lagu sheegay daawada meel walba ay taala waa la gadan kara meel baa la gadan kara nidaamka dowladda oo kemsa in la xoojiyo waa rabnaa deynta haddii lagu lahaada deynta shicibka laguma lahaa dowladda lagu leeyahay dowladda waa jirtaa meel wa socoto ma lahaa dowladda deynta waa bixin laakiin waa inay istaalaa daawo ka jiraan sheebaarkan aad shaqeeyo waay dhakhaatiirtan waa taageeraynaa wax walba u baahan yihiin waa siinaynaa daawo walba loo baahan yahay waa soo gadaynaa insha allahu laakiin ma ogolaanay sida hadda wax ku socdaan sheekada eh laba dhakhtar oo isbedeli kuwa bishoo shaqayna waa istaagi anigaba ma jirta laba gabana oo isbedelayso kuwa bishoo mishaar qaadana kagale ma jirta hata mweshimiwa aadan hana spare mp ni mp kila siku so why do the doctors deserve to have a spare doctor moja anaenda live one month mwingine the other month hiyo maneno lazima ikome mambo ya local arrangement lazima ikome hadhow markii ku rixin kaada ee local arrangement shaqa looga bixiy xaaja aan lii soo wadin odayaalna liikin